Soomaalidu farduhu muddo badan bay lafdhabar u ahaayeen. Waxay ku jireen kaalinta imanka baabuurta ay ku jirto. Waxaa loo adeegsan jiray safarka, sahanka, wariskaarsiinta iyo duulaamada. Rag badan baa fardaha wax ka yiri. Sugaanta fardaha lagu amaanay garaar bay u badnayd. Raggii amaanta fardaha ku dheeraaday waxaa ka mid ahaa Faarax Xafad. Faarax Xafad isagu wuxuu u kala saaray fardaha midabadooda. Ugu horreyn horta farduhu waxay u kala baxaan 7 midab oo kala ah xamar, ashkir, baroor, caynab, bulaale, qaaje, boos. marka muxuu ka yiri dad inta ugu muhiimsan inaga soo qaado ninkaasi ragay walaalahaayeen buu faras u soo doontay. dabadeetna wuxuu yiri ashkir orodkii waa maalintu oo faweyn yahay ee ololaha nin jecel baan hayuu sanay imanin. bulaalaha fadaygan ku nacayaar soo riday niman urursan buu ku gashaayuu sanay imanin. qaajaha indhaha diiran leh waa inkaar qaba oo diyo qodxaa kama gudayuu sanay imanin. nin u gaarsada xamarka jecel oo dambeedkii usha iyo dhawaaq uu sugayay sanay imanin. faraskii wanaagsanaa buu sheegay wuxuu yiri isha waxa la raacaa fardaha kii ilwaad badan ee afar midab leh ooftiya fankii adhaxdu weynaatay oogada madow oo baroor u baxa baan dooni. mid kale aad sheegayso isaguna gabayaa kale wax ka sheegay in fardaha dadka say nagu jilcino. gabayaagaasina reer togdheer buu ahaa. waxaa la odhan jiray Maxamuud Daalin. 1920 ayaa Britain fardaha ku saabsan lagu qabtay Nugaal. dabadeetna farasul ahaa buu kaga qayb galay. goobtii markii uu yimi ayuu faraskiisii garaar ku amaanay. wuxuu yidhi waxa qoob yar la keenay qaarna waaban aqaan qaarna waan yar qiyaasay oo qolona maanta ma hayso. qobabkiisa fudaydkii iyo qoorta uu koru taagi qardabaynta muquuska qunbaa loo arkayaayo nina loo qarin maayo. haddii la isku qacsiiyo qaabka uu ordaayana aniga way qorraxdaa qunyar hoosu habaarkiyo isha la isku qallooxshana qaliruugu duceeyay quwadii rabbiga iyo qardhaas baa uga xijaaba. qumud maaha gabow ah qaydhab maaha darmaana qayax maaha iftiina qaaja maaha caddaana qayir maaha madow ah quna maaha kudaaya qawac maaha cirweyn qalaf maaha margaaga qufla maaha xaraana laba qaar iyo feedhiyo waa calool qamadaada xalayna wuu qatanaayo qudheebaa u baxaya. wax kaloo ka mid a raggii fardaha maali jiray gabayaagii caanka ahaa ee reer saaxil ee la odhan jiray cali jaamac habiil. cali wuxuu yidhi imisaan ku dhaqaayey oon ku dhowraarimiyey imisaan ku dhaqaayey oon iska dhowray dushaada imisaan ku dhaqaayey oo dhididkaa tifiqleeyiyo dhibaato kaaga tuudhaayey imisaan ku dhaqaayey oo dhabdarrooyin ku fuuliyo dhantaalkaa celinayey imisaan dhayalfuul iyo dhalin awr kugu doontiyo kaaga dhaartay cayaayir. wuxuu yidhi imisaan ku dhaqaayo on duudka weyn dhinaciisa afar dhooma horraad iyo dhoocilkuugu raraayoon ku dhibaayey madiidin. imisaan dhaxdin meel leh aqalkoo dhan la gooyey sida dhowraha wiil dhinacayga ku seexshay. imisaan ku dhaqaayayoo dhulka ooga sariiray oo dhub ka soo bixi waayey wan weyn oo dhagaxoobay dhagintaan kaga siiyey subag kaaga dhuraayey oo dhowr galaan kugu xaabshayoo dacartii kaaga dhammeeyey. abwan waxaa kaloo jirta imaka dee fardi waaba la ilaaway inkastoo mararka qaarkood marka la gelbinayo hablaha iyo aroosyada iyo lagu arko iyo marka xafladaha iyo madax la soo dhaweynayo iyo bal ii waran markaasi masalada way sii dabargo'ayaan. way dabargo'een oo xilligii Ismaaciil Mire ay noolaayeen baabay ka hadleen dabargo'a fardaha. Ismaaciil Mire tixu kaga hadlayay qiimo dhaca fardaha ku dhacay wuxuu yidhi darmaanaha waraabaha digle iyo loo dayacay haada dameerahan la bari siinayo iyo diifta xamar qaa'ib daa'imow maxaa xigi adduun dabadii weeyaane. gabayaal odhan jiray guulad Shucfa Samatar ayaa isaguna ka hadlay farduhu siday kaalintooda uga baxeen waagaa hore. wuxuu yidhi caynaan fardood baa adduun carafu roonaaye baabuur sidii loo camiray cayna geli waaye ceesaan riyaah iyo baroor caar leh baa simanaya inaan haatan lagu ciilbaxayn soo cunsuro maaha.